وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. عن حذيفة بن أسد الغفاري رضي الله تعالى عنه قال: اطلع علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتذاكر، فقال: ما تذاكرون؟ قالوا: نذكر الساعة. فقال: إنها لن تقوم حتى ترون قبلها 10 آيات. فذكر الدخان والدجال والدابة وطلوع الشمس من مغربها ونزول عيسى بن مريم وخروج يأجوج ومأجوج وثلاثة خسوف: خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب، وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطرد الناس إلى محشرهم. إخوة الإيمان، قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. waxaan isxasuusinayni khudbadii hore calaamaadka qiyaamaha waxay gaarayeen 50 calaamo ayay gaarayeen. calaamaatu suqraa badankooda 40 kamidii khudbada hore oo soo sheegnay. haddaan meeshaan waxaan gelaynaa calaamaadka uu weynaay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh asxaabtoo maalin sheekaysanaysa qiyaamahana ka sheekaysanaysa ayaad noo imaaday oo waxaad ka sheekaysanaysiin maxaa waaye waa qiyaamaha dhici maysa ilaa 10 shay oo waaweyn aad aragtaan. 10kaas shay waxaa ka mid dijaal soo bixitaankiisa, qiib weyn oo adduunkan ka dhici doona, daabad dhulkaan ka soo bixi doonto dadka lagu rami doonto, qoraxda oo maqrib ka soo bixi doonto, nebiyullaahi ciisaa imaatinkiisii soo degidiisii, 2 qabiil oo juud iyo wamaajuuj la yidhaahda soo bixitaankooda, 3 dhulba oo waaweyn oo caalami oo dhici doonto. mid qorax ka soo bax ayaad ka dhici doonaa, midna qoraxu dhac, midna jasiiratul carab ayaad ka dhici doonaa, mid ugu dambaysana waa dab oo weyn oo yaman ka soo baxa oo dadka kaxaynaya oo dadka quminaya oo daba dureer oo dadka sii guuda oo asagana dadka daba socdo. 10kaas waa 10 ugu waaweynaa la yidhaahdaa, sidii xadiidka xudayfa ibn asad al-ghifaari oo saxiixa muslim ku qornaay. waxaan ka soo qaadanaynaa 10kaas dajaal ninkii la yidhaahda. su-aalo ayaan isweydiinaynaa. kowda hore wamaa shaksiyatuhu, muxuu yahay ninkan maxaad yahay? maragaa mise waa bilcaan? mujiniya mise waa insi? nacam. su-aasha kale waxaa waaye ninkan maxaad sheegan doonaa? haddaad soo baxa waxaad sheegana gaalaanaha miyaad leeyahay? maxaad sheegan doonaa? su-aasha kale waxaa waaye qabiilkeed ka soo bixi doonaa? dijaal qabiilkaad ka soo bixi doona waa qabiiladee? su-aasha kale waxaa waaye dadka raacaan dadka ugu badan yaa waaye? beledkeennan haddaad imaado waa imaadi doonaa dadka gurbaanta qaara u raaci doonaan yaa u badan? su-aasha kale waxaa waaye muddade aad joogaan ninkaas muddadiisa maxay eg tahay? taybtelkaad ku shaqaynaa muddadiisa maxay leeg tahay? su-aasha kale waxaa waaye socodka iyo degdega qaaradaha oo dhan ku maraaya oy balaayadiisa ay soconi maxay leeg tahay? su-aasha kale fidnayaalka aad wata maxaa ka midi? su-aasha kale nin mu'min ayaa ka hor imaadi doono
oo diidi doono oo ictiraafkiisii diidi doone ee maxaa ku suubin doonaa su-aashii kale waxaa waaye ninkan yaa dili doona gacan bini aadanaad ku dhimin doonaa e yaa dili doona inteena lagu dili doonaa su-aasha kale waxaa waaye dadka guruubkiisa oo ciidankiisa yaa u badan yaa waaye dadka u kaalmayn doonaan oo ciidankiisa noqon doonaan su-aasha u dambaysa waxaa waaye maxaa looga badbaadi karaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh rijaal waa tilmaamay ugu yaraan 48 tilmaamood ayaa ku tilmaamay tilmaamo oo macnaa daqiiq ah oo 8 tilmaamo hadda markii dhegaysan intaas haddaad ka soo galo waa garanaynaa nin walba oo mu'min waa garan doonaa sidii aanan looga degmin marka ugu horrayso horta rijaal waa nin waaye nin waaye naag maaha ka kalena jinni maaha in bini aadan waaye waa nin bini aadan oo hooyo iyo aabba ay iska dhaleen kan kale waxaa waaye waa nin dhalinyaro oday maha nin duq maha duqabaha yar meertaa ku boota xogoo dhalinyaro waaye ninkaas midabkiisa rasuulkeena soo baray waxaa ku sheegay inaad nin yahay inaad bini aadan yahay inaad dhalinyaro yahay waxaa kaloo ku sheegay midabkiisa axmar waa nin guduudan afrikaan maaha nin madow maaha ninkaas madheriya mise waa gaabiya nabiga waxaa ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh annahu qasiir waa gaabiya ninka beryaha ninka gaaban ninka dheeraad cayn jiri oo nimanka dhaadheer dabuulaan dhihi jireen gaabnaantana maarkaysa waa laysoo gale gaabnaanta waa nin gaaban inkastoo nin dheer iyo nin gaaban labada ay iimaan qaali ku yihiin nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaad ku sheegay ninkan waa nin macnaha labadan sinood labadan bowda waa kala fogyihiin sinihiisi aaday u kala ballaaran yihiin midaan xaggay u ballaaranta midaan inta biri weyn oo kala baxsanaad leeyahay meelaan iska fiiriyi tilmaantiisa rasuulku waxaa kalood ku sheegay jacdu shacri ninka timihiis adayg waaye nin bis oo tama gardhale maahay timihiis adayg waaye ajlal jabha nabiga waxaad ku jeeday wejigiisa waa fisiya weji ballaaran waaye adaad arki doona adaad arag nin weji ballaaran oo noocaasi cariidu naxri luquntiisa oo weyntaa tahay dadkan oo luqunta dhudhuuwan maaha luquntiisna jirjirkeeda intaasa guriga tahay intaas luquntiisu waa ballaarantaa luqun ballaaran waa luqun dhuuwan maahayna intana waa ka garaacantaa intana waa ka garaacantaa saas ayuu ballaarantaa wuli nabiga salawaatu ullaahi wasalam mamsuuxu lcayni lyumnaa ishi midigta aad la'yahay ishi midigta ayaad la'yahay ishii bidaxdan nabar ayaa ugu yeela oo ishaan bidaxdee meeshaan muuqa la yidhaahda ayaad hilib guduudan ugu yeelaa tahay hilib guduudan ayaa ugu yeela midaan waxdumuba ka arkaaye midigti midaan kalena meeshaan oo ishi oo sankayga geli oo biqa la yidhaahda meeshaasaas hilib guduudan ugu yeelaa uu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ninkaas shaki ma idinka galaa ninkaas wejigiisa waxaa ku qoran ka ra fa kelimo kala go-on oo macnaha oo af carabi ka ra fa meesh wejiga ayay ugu qorantaa tabeel ahaan ay ugu qorantaa waa kaafir waaye qofka mu'minkii ayaa akrin karaayo oo garanaayo dad kale ma garanayiin laakiin kaafir maaha ka fa ra ayaa weji ugu qoran bay markaas ayada waa la iska fiirin doonaa inkastoo mu'mine amaba ha akhrista ama iyaanan akhrisanin waa garan doonaa bi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ninkaan naagaad guursan doonaa
qabiilkeeda lama sheegin naagaad guursan doona laakiin ma dhalo waayo caqiimun laa yuulad waa nin ma dhale haddaana naag guursanaynin caqiim lama dhaheen marka waxaad arkaysaa markuu nabiga ma dhalo waa u leeyahay inaad guursanaa laakiin ilmadeed dajaal yihahdo meesha laguma arki doono cunug ma dhalo waa nabi maxamed aan ku tilmaamay cabdilcusa ibna qadan nin la dhihi jiray oo zamankaas ayada joogi ayuu nabiga macnaha aan ku shabaha ninkaasaas ugyaa dhahay marka qiyaamaha dhacaaya calaamaadka qaarna caalamul culwa ay ka dhacayeen midna caalami sufli oo dhulka calaamaadka dhacaaya oo waaweyn calaamadda ugu horeysa asa waaye amaa cirka oraxda inta ka soo ayaa awal u noqoni midkaan caalamka dunuudi isbedelkiisa ninka lagu ku bilaaban doono waaye nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa ka digi cimraan ibn xusein waa saxaabta kamid wuxuu leeyahay nabiga ayaa wuxuu yidhi maa bayna khalqi aadama ilaa qiyaami saaca maalinkii aadan la abuurin ilaa qiyaamaha inta u dhaxaysa ma jira amrun akbara min addijaali ninkaas ninka dara fircawn oo anaa rabbikum maclaha ii man heblaha didaali badanaa lagu dhameey ii xadiis saxiixa muslim waaye maalinka aadan la soo bixi iyo maalinta qiyaamaha ninkaan dhibkiis dhibka weyn u jiraan nabiga salawaatu ullahi anas ibn maalik wuxuu leeyahay maa min nabiyin ilaa waqad andara qawmahu nabi ma jiri ilaa ummadiisa uu digi jiro andarahu nuuxan maa sha allah nabi nuux ayaa wuxuu yidhi markaas ayada ka tagaay waa kaasay ka tagaay waa nin oo macnaha ila oo beeniyo waaye xadiis macnaha muttafaqun calayh waaye nawaas ibnu samcaan wuxuu leeyahay nabiga ayaa noogu sheekeeyey maalin subax ayaad nabiga ka sheekeeyey dajaal kor ayaad hadalka u qaaday hoos ayaad u dhigi ilaa aan ka marayna beertaas dhexdeeda inaad ku jiro sidii noogu gubaabinayo jabdaas oo macnaha geedaha hoostooda inaad ku jiro ayaan u malaynay buu yidhi marka dee nabiga salawaatu ullaahi wasalaam waa ka tagay asxaabtu aad u argaxsan ayaad u soo noqday markaasuu wuxuu lihi maxaa idinku dhacay dajaalaan ka cabsanaynaa gayru dajaal akhwafu lii calaykum waxaanan dajaal eenan adinkiga baqaa ee anigoo joogo haddaad soo baxa anigaa idinka difaacayo nin kastoo muslim e haddii aniga aan dhinto gaashay soo baxana qof walba oo muslim asagaa naftiisa ka wakiil iyahay iska difaaca sidaasuu nebigu xadiis saxiix muslim waaye umaamat albaahiliya wuxuu leeyahay nabiga ayaa maalin oo maalmaha ka mid isagoo khudbaynaa wuxuu yidhi yaa ayuha annaas inahaa lam takun fitnatun calaa wajhi ardi duriyata aadam walan takuuna xataa acdama min fitnati dajaali ninkaan fitnadiisa hadda ka hor wax lamid i sooma marin mana dhici doonto nabiga sidaasuu xadiid kaloo saxiix muslim waaye nacam markaasa wuxuu leeyahay waa dhow yahay iyo waa dheeri yahay ma aha ee inahu qariib fakulu maa huwa aatin qariib ninkaas waxaad sheegan doonaa marka hore nabinimo aan lagu tagni dhibkiisana waa sheegi doonaan markaas nabiyaana ayaad leeyahay haddii aada nabinimo sheega diintaas dib u siri doonaa muslimiinta ay maqla diinta ayaad ku siri doonaa nabiyaana diinta wax qabada ayaad dhihi doonaa markaas ayada nabigu wuxuu leeyahay nabinimo ayaad sheegan doonaa ee walaa nabiya bacdii waxaad wada waa loo rumaynaa dad badan oo diintii sheeganaayo ayaa raaci doona waxaad wada marka dambe ilaahaynimaad sheegana marka dambe ilaahaynimo ayaad sheegana nabigu wuxuu leeyahay ana rabbukum ayaad idin dhihi doonaa ee walaa tarawna rabbakum xataa tamuutuu ilaahay adduunkaa ku arki maysiin beeraseega ilaahay ilbuuma aanin adduunkaana kuma arki doontaan ku bishaaraysta
finniyaalka aad la imaadi doona ninkaas horta qabiiladaad ka soo baxaa waa yahuud waaye xagga orax ka soo bax ayaad ka imaadi doonaa ninka asbahaan la dhaha ayaad ka soo bixi doonaa buu yidhi yakhruj min jihati almashriq fii yahuud asbahaan markaasaad dhulka fasaadin doonaa buu yidhi fidadiisa waxaa ka mid eh waxaad janno leeyahana waa wataa waxa aad naar leeyahana waa wataa waxaad janno leeyahana waa wataa waxaad naar leeyahana waa wataa ninkii muslim oo la kulmo suuratulkahfi ha ku afriyo riwaayaadku waxay isku khilaafsan yihiin riwaayaad qaar tobanka ugu horeysa aydo awaakir qaarna awaakhir ayay leeyihiin laakiin suuradda muhiimadeeda ayaan garanaynaa haddaan kulligeen aan wada xifdinna maadaama oo jumcadihii markii la akriyay ka jumca tabeeno nuura lagu istaagaa la yidhi maadaama la yidhi ninkii jidaal markii soo baxa suuratulkahfi markii aad kutub akrisa ayaad ka badbaadaysaa haddee kulli aan wada xifdinna suuraddaas waa suurad gooni waaye waxyaalka fidnida waxaa ka mid ummad ayaad soo maraa iyo qabiil iyo cidaad soo maraa markaasaa wuxuu leeyahay nabiyaan nahay ilaahayaan nahay waa beeninayeen horiyo dhammaanaa ka dhammaanaya rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh haddaana abaaraan haysaan leenahe haddaana masaakiinaan anaan leenahe ninkaas imtixaankiisa nabaynimada sheegana ilaahaynimadana ay u dambayn doonto haddii diidna oo dhaana been aad sheegi geel iyo ari iyo lo iyo dameer wax loo joogo iyo degaan madin doona yaa yidhi sidaas rasuulkeena suganay salawaatu llahi wasalaamu caleyh ayaku mutiid maxaa talood haysay aan iska raacnaa acuudu billaah waa digtiin waa bishaara qaxootaan dhaqan xoriyaan dhammaada abaaraan dhammaada diyaargarow qolo kale ayaad maraa ama qabiilado waa ku rumayna ay leeyihiin waxaad ku furaa roobaad ku furaa xoolahooda waxay gaarayeen meesha ugu badneed meesha ugu cadiinta badneed meesha ugu buruurta badneed ay gaarayeen samadan ad amar siina way soo daadani dadkaan roob kala oo rooblaanta ay soo daawadoodoonaynaa axadaan leheneen ninkaas amarkaa lukeeya samadaas amar siina dhulkan waxaa leeyahay dhulka soo saar wixii doogii dhaanaada hays sama roobka soo daay waa soo daadanaya markaas qalbigaad kaa halaabay nabi maxamed waa wax sheekeyna ee say u suurtageli madaxaa galaacay laa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa wax qalbiga ilaasha waa la arba imtixaan wacan waa imtixaan waa ilaahay awood u leeya inaad imtixaana dadkiisa nacam finidiis waxaa ka mid eh dhulkan ayaad maraa wuxuu leeyaha wixii dahab oo dhulkan ku jiro oo soo bax wixii macaadin oo ku jiro oo soo bax magaaladaynaan hadda gaajaan ugu baanaan leenahay intaasoo biliinoo tan oo dahabaa ka soo bixi doonta dahabkee dalaguura dahabkii ayaa dalaguuda yaa yidhi sidaas rasuulkeena suganay salawaatu llaahi wasalaamu caleyh dahabdaada daanala qaybay makeli inaad umalaynaysid haddaan garaamihii gelayda noo qaybiyi waa gaajaanahay nahay markaad roob imaadana qaybinaayeen markaad jilaal imaadana qaybinaayeen kuwaasoo dahab loo qaybi kawarrankaas ayadi qatar waaye nac marka rasuulka salawaatu llaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay ninkaas dahab waxaad u daba kici doonaa sidii shinnida niminka oo kalaata shinnida markii baaritaan lagu suubiyey wax shaqayna waa naago kulli wax marabka keenaa oo shaqayna naago waayo shinnida ragga ee washmay waalidiin waayo kuwi ridaha taago waa tukaay wax xataa quraanjawaad ku booda niminka ma shaqeeyaan washmayaalo waaye haddii ay boqorada baxdana kulli way ka daba baxayeen sidii shinnida niminka oo kalaata ayaa dahab u dabadudaa buu yidhi markaas ayadi shinnida ninki markii ay boqorada ay dabadudayeen oo kalaata ayaa dahabka ninkuu daba kacayaa finidiisu waxaa ka mid buu yidhi
زمن الاسخلافي والأمة كنت دين الآن أي لحد قويل إيقار لو تربحي مركز آيات صبح الدونات في النديس وحاكميدي مال دولكان كمد مجرت شنط قاردود إلا وقت استاي دونا بلدتنا وإيمان دونا ومر دونا مركز آيات وحي رياضة إنا سدح ميلود أفر ميلود مكان مجيني دون مدينين مجيني دون بيت المقدس مجيني دون دور السينان أنا متأكد أفر تاسا لقم من وعي النبي صلوات الله وسلم نعم نبي وحيري منك في النديس بلد مجرد إلا أرجع عيسى كدعاي أرجع عيسى أيا كدعاي مجال المدينة بكسر دينا جبل أحد جلاشيس مال السبق اللي يرى عصبين ماشاس أيا دجابين ماشاس مكان دجاب مجال المدينة جيل أيا صوبني رح الله على وجه المنافقين أو كتير رجع بالعاني أيا أضحى ماشى يقطعين مركز سيد مجال المدينة وحاس معنا وحيالك لا يابني ذكر رأس يا أبو بدر يهودي نرى يا يرسلاس رسول كان رسول الله صلوات الله أتباع الدجال اليهود والنساء الله أكبر حديث إمام أحمد وغيره هي العامة ما أنت ديمقراطية والجبان تلو قراعة رجع فيرتين قدمت قائل هو هاي جدال هذا صباح ورجع إنكار برنا هذا نقطة وكلمة يا إيري إيرين كيس مع أتباع ديس حزب يس وجبان طبعا نرى اليهود وقدم الرسول صلى الله عليه وسلم أربع عنتين هلا بالبادي نعم علامات كيس وحتى بجرت وحاكمين من رسولكم حديث سعد بن جذامة لا يخرج الدجال حتى يذهل الناس عن ذكره شيكريس إلا غني الماء واحد دجال كشكينا مرة ذكر واحد دجال كشكينا وحتى تترك الأئمة ذكره على المنابر حديث دبراني وهي معنا هي ثمن وصحيحين بدل كيف أي نبياشة كدقايين أو يكبحها إلهي بالعانة وحاس الرجة إلا صلاة الدعوة قدام بيسر ومعنا دليل سيرة يوم مجال وقدري مرة شريكيس المسكين المام ودجال محلها دجال مثل هذه دجال محلها يذكر دانا ويسكيه المامان علماء من بريالك يكيه المام وقتها سيدة صبح الدوران من رسول صلوات الله والسلام عليه الدنيا واحد جوز دوراني كان أفرت مع الموت ليه أفرت مع الموت أيات الدنيا كان قرحنا يا ما نتقول رئيس السنة اللي اكتهي ما نتقول اكتبرا اللي اكتهي ما نتقول اكتويك أي اللي اكتهي بحيث تحدث ما نكدم بي أيام يالك أنك أنقراتين ورعين أصحابته وسؤالينه رسولك إلهي يوم ما أنت سنة اللئك هل ما نصلاة دير النمو في الانت ما يأذن كمور في اللئك فقدروا له مقدر الله مرقى سيدي ساعات كانوا في الليل هذا أنك وجوهنا وجود عدل ساعات لم يتمنى قارتنا صلاة الله انت أسمر صلاة الله وهل غار وسنة اللئك مرقى سيدي نعم أنت الدجال أنا تصور بالإنكار لرسولكم 6 سنة أو أرار أياد عدون سنة الكولات صمد الله أمرا بهذا 6 ميلود ميل غير ممكن 6 ميلود ميل غير سنة الكحية 6 ميلود الله غير أيا صمد بيه غير بليه ممكن الداقة 6 ميلود الله غير سنة السدحات كل صمد أمر على سينا رسولكم وحبا اختفك كسوديه مايين ممكن قلت وحبا كما صودهايين حوريه دمانا مركز سيدي مركز أصحابته واسئلينه محاولون وران دونا تهليل التصبيح عليه إدمان وواجه بري وقضيه قرعي عشق باهن انت وحلا كان وحنا الله معايه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله مرة لجاني دورا قدر قراع عشرة باقيات الصالحات
يعني سلاس رسول كان صبنا صلوات الله وسلامه عليه كنت رجال ساجان الرجال مننا صدق كي مركب صدق مركب الجار فحاجة ذا وين شيء كبراني بعض الناس عدا بني آدم واحد معنا رسول كان صبنا يسد والمسلوق الكيس اللي يسد نعم arrimahaas markii ay dhacaan ninkan waxyaalka dadka inay ka cararaan ayaa buuraha ay geli doonaan buu yidhi sida umashariiga ay leedahay buuraha la xiri doonaa nin baa soo bixi doona oo mahdi la yidhaahda ilmaheyda ayaad ka mid yahay faadimo ubadkeedaad ka mid yahay asharaaf waaye dhulka oo cadaalad darro ay ka dhacda cadaalad u suubinayaa 7 sano ayaana mas-uul noqonaa rasuulkeena subnaay wuxuu leeyahay man adrakahu minkum falyaqra'u min asalaam ninkaas mahdigina leeyahay oo ummada markay buraha ka cararta imaamku u noqon doono ninkaas ninka arka salaam ii gaarsiiyo sidaas ayaa leeyahay markaas ayada ninkaa asaga waxyaalka la yaab kale oo annagu soomaaliya amaan qatar ugu sugnaa la leeyahay alcajab alcujaab dadkaas waxaa ciidankiis ka midi alkhawaarij lahum dawrun kabiirun fii icaanati dadkan dhiigga muslimiinta banaysteen oo takfiirka iyo khawaarijka la yidhaahdo kuwaas ayada maadaama oo nabinimo sheegana maadaama oo diin من كست أو دينتان جاهل كنقطة نوعي نقطة بدعان نقطة نوعي نقطة وخوارج من نقطة ودينتان أقول وكسر قطرة قرايا وعن ابن عمر عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ينشأ نشء وحائل أحمال الدورة دليرة يقرؤون القرآن دين تبرنا القرآن كأقانان لا يجاوز تراقيهم قرآن كمركي لبرتا إن أطغاز كوكرا وعروشا استغوت حميها قال وطعمل بشال الربيع لا شهد الحنك داخل أفكا وكشيخ أوركر معنا وكعامة انطبق الحموضة إيدابي لدين كيبرتين كلما خرج قرن جروبك ومركي أي صوبحان وضع ودبر قائين كو أصبح بك إليهم ودبر قائين قال ابن عمر عبد الله بن عمر عليه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كلما خرج قرن قطع سمعت من رسول الله أكثر من 20 مرة وباطنجر كبضا أي كلمة النبي كله يستقبل حتى يخرج في عراضهم الدجال جاء آيات صباح من الله أكبر الله أكبر في عراضهم حديثاس ابن ماجه أيا ورناي كبعد إمام الباني وصحيح يعني ابن ماجه وقول طلبات الإستدح لمبر كاسوها حديث كاسي صحيحا ضمبا معناها صحيح الباني لبا أفر شن واي لمبر كذا حديث كاسي في عراضهم فصل كذا وحي نقطي في عراضهم أي في كداع دغرتود أي جزاء كسو بخدونا رواية كلا في أعراضهم أي في جيوش أي معنا أيضا كون أيات كسو بخدونا نعم نكاس من نولي مسلم وادن طيب نكاس من نولي أرطو وحان وحا سؤال أمبيدي وحي معناها نكاس للمؤمن سو بخدونا ويري markaas uu leeyahay askartiisa khawraadka kun oo commandos oo yahuud oo saan u garab ayaa leeyahay ninka la inta socota ninka la sheegay meel sheegay sida ilaahaygiina dambeeye ka bacdi dile ay leeyihiin markay ku soo dudaan ayaa qaar leeyihiin suu ilaahay soo lama dhihin idan la'aantay qafaa dilina soo lama dhihin aan ku sinnahay waa la wada soo garab dowla loo geynaa ka bacdi rumaysantaa معن قالوا ما يسنا الدجال كبلو لهاي أياستا هاي كذا من نقول كذا لا حتى ولد معناه يسعى معنا
يسعبانا كنت أصاب مشي كرتا والله يقول معنا بالآدم قال مشي كرو يسعبانا ملعب كويسة يا دجال أنت غرتك إلهي منتي جاء معك دجال الله محمد أعطاها مركز سيدي مركز قبنا وقراعة مركي قراعان أياتي قرط ليه وكالدينة نشارة انت كسارة الله دنع أياتي كل كده دح دولات مرة دنعان دنعان دح دولات مرة دولار بالرسول مركي أضمرة أيات ذل الدجالة تروسنا ذل كله يستك أعطاها أو واقش كل جو ويقول حتى معناها إلهي لم اعتراف سنتا بأنهم حطوا بيرتادي سيعة تسليم بس دل أيام ليه لكن أنا واحد الله صار مرضى بالدلي فراي كاس بعد بالدلي فراي قرط مؤمن كان السلاس أيات أسود بالدونا من دون يا مسلم النور مركا أرنتاس أن اسمه دين من تميم الدار الذي يجري كريستان أول رهاي وتاريخ مين لوصول إسلامي أي النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه أنه أفق رصد منه أي دون كرنو بدجولي بن أي نيرها الله ودي من لما ديت وحب أي كدجني دابن أي نوع إماد وحنا قدمين وكلاتان نوع إمادين سوكع من الدين أي دهب وحي شيطان يلومي سولين من دعمها كحل حرم وميل فضيل أي نوجي سدابني وإيش ورئيس تذكر العرب محدي تاس للمحمد الله مصابح للمحمد الله مصابحة وحلس ورئيس أنا الرجال أيام هاي دوان وصابح دونا حتى كتير أنا أقول الجبل أقول أيام نمكي مفتي أو كريستان أو سلطان أو شيء نمكي أتصل إسلام بعد جيل أي من محمد لو الرميوت أي من يو تاريخ داس أنا هياو نبي محمد فإنه أعجبه نبي يقول وحني يا برا ولا عجبي أنا ليش أو لي وحياري إني كان تميم نيجي ماشي أكو أركي سيدا أكو أركي سيدا يسوع وافقين الله يا برا الرسول صلوات الله وسلام وهو وحي امتحان مرك من قال إيه أو كافر إيه أدون كان أو أنت سوق قاردات إيه سيد أفرتم بريكو أبصنا الموت إلهي والرحيم الضمى وأن حريصا مع ذلك هدنا إلهي محوى وخبير الضمى وامتحانا اسكحدادك كدن عطف بين آدم وضلت الأمارة سبب كيس مركي نبي أتسيا الويري روب أي دريل كشو كلام أيو نقرأ مركا سيد ديارات ودول كان جو وحي عيدم ودول كان جو وحي إسجارسي ودمالا أياد قادنا أفرتن كاز بني مركب دمال أياد دلي دون نبي الله عيسى أياد دلي دون مير دمشق تحديد الكاس وسوريا وقال دوك لير هذا ورعدينا ميشا كتب دمتقا ميشا سودو رعدون نبي الله عيسى أياد مرد إخوة الإيمان الرجال كالشيء وعين كاس ونين رجع الدين تاريخ دي سفيرين وعلامات قيامه أو كبرى آيات كمدي هاي هو وقت سيووي آيات الشيء دوما مركبوا أين أجي القرونا أغانا وحيالك فساد قطعة ونوصل كويري رايوان كسو هذوني حد بيو وينا جرينا ما انترى وحن كالينا لن كان دجالي رانا قلت بدن وجلت بدن نمنو ونبيان كذب أرواكري رجوعي مركز أيضا مربع الدين أمريكا بالتسنة ولي الدين أولا ودك حد جوغان الدين أول ناري مركز أيضا الدروب ولي نحمد تحت دولا تسعى بلدونا وحيانا نختم بالله دينتا أقول لولا الدين ودبعتنا ونين دينيس جيسن اللو رغو أولا جلنين دبعتنا سيلا مرحبا دينتا أقول لهم والمود الجديد إن هذا الرجال الضربان مقرعة ماشي سيكون جارسين إساء على صلى الله وسلم